waxa kale oo jirta safiirki ingiriiska inuu yimid in laga dhaadhiciyey qiil baanu inaad doorashada laba goob way ka dhacay way laba xisbi way qabsan karaan waartay agareeshi wadaniga dalka intaa joogay ee 42% ka helay wadabaysha qaadaysa dee miidaan kuma xisaabtamin nin aad xisbigiisii leedahay doorasho geli maayo inuu halkaa kuu fadhiyo kuu sacbiyo miyaad ka sugaysaa mise xasaradaaba doonaysaa adigaa uga sii horeynayo in mid dalkan xasarad ka dhacdo adigaa sii horkacaya waxa weeye arrintaas ama qeyb sagaa timi safiirka ingiriiska noo yimi war beena la siiyey waxaa lagu yihi saamaqaybsiga waa laga heshiiyo dadkii diidanaa saamaqaybsiga inay ku galaan waxay naga ogolaadeen intii hore lagu galo miyaa maqasheen shir la isugu yimi oo odayaa loo yeedhay ama gobogobo loola shiray oo saamaqaybsiga lagala shiray miyaa maqasheen dalkaa joogteena waa false information oo waxyaabaha dadka isku horkeena bal ninka taa maqla maanta in laga been abuurtay ilayri reer awdal baa ogolaaday reer rgiisa ogolaaday reer laascaanood baa ogolaaday reer ceergaa baa ogolaaday oo madaxweynuhu mandate ka haysta inuu doorashada sidii hore ku galo warkaasi dadkaa markuu gaaro maxaa umalinaysaa soo doorashada ma naga saroobi mayso annagu waxaan lenahay wardadkan xaqiiqaha lagu dhaqo oo beenta laga daayo waxba kama qabno de markhaati beenaha lagu yeesto dhiishiro dee waynu aragnay dad markhaatiga isu furo beenis ugu dhaartaa haddii labada xisbi beenis ugu dhaarteen waar idinka qaar idinku ahaatee runta ku dhaqa dadka oo umada runta u sheega doorasho laba xisbi qabtaan oy galaan oy keligeed galaan wax suuroobaya maaha ninkii caafimaad qabaana wuu arkayaa de ninkii jiranna de isagaa og